نين كم ذا وأنت أي أيام ويقول معلم خير الله هذه السيارة عروتي سفي عبا حقوصها شركتنا هي سهل دقيس ده موبل أن هيستان هو هيسكو دقيسني أيو إن كي جرا يو جل بربارنا أي سو أكفر تقول أبا هيست دقيس مع الكروح وحران إس كده دي أنت النحيب أن بختي وحب حال كمان مين بريجو وانك سعره قرآن بان مكاسو بحيو قرآن كانوا أشياء ويقول معلم والله فيلم هو مركو سو جلو هو يدي هو يبقى جرا عوي دي تبدأ الناس صارتها مرقام حان كفهني هو يا كل جداوته مرقى المهم هو فهم يا مركي هو يدي ترى هو يفرن كيف الصواق على إيدك وده بدأ أوبحة إن المي وحلو ديدي مالين ونكسن حريست إيه بي إن بتقولي سكر كي نهاه هاتو ويوم العرفة أما هو مالين تعرفة إدتك حد شيء دي أي تجنايا عرفة بلش ده أنت كلا إسلام كا يعني حجك تجينا أي سوميهين ومالين أذو قيمة بدن دين تإسلام كنا قيمها أي مالها كلا كجد وين تهاي لغوش يعني هل كان هذا نقص غن هاي waa magaalada Hargeysa waxaanu booqan doonaa Sheekh Adar Mawlid Cali Abu Bushra oo kamid ah culimada da'yarta ah ee magaalada Hargeysa waxaanu wax ka weydiin doonaa maalintan qiimaha islaamka dhexdiisa ku leedahay iyo sidoo kale maalinta Eidda ee barakeysan ee soo socota farxadda Eidda inta badan waxa dhaca qaladaad dhinaca diinta islaamka laga galo Sheekh Adar ayaanu booqan doonaa ina keen شيخ خضر مولود علي أبو بشرى يعني هذا حفيز يسوون نمي شيخ خضر ما توك صوب وغني دوسي قاعد سلاح الدين يا مساجد كي يعني كوك صوب وغني ما أنت عرفة لا شو ولا سومية هاي حتشات تينو حي تاجن تهاي عرفة بلا حد وين ما أنت فضل اللي جاي ده إن نحكاوي دينو يعني عرفات يو تيم كا سي بي با وان سلام يا وان سود وينيا الله يدمر كيو تقول وين سلاح الدين صاحب هذه هي إنه ماذا كلاش قاني يبغى سود وينيا ومالين خيرية كل هذه دمان خيرية تهيا إنه خير طوبين إن مساك كل طوبنا مساك إنه مريه مساك أنت كنا ها مريه مسلمي تيرنتي دمانتا كلاوا المعروف الله يعرف بلا رأي دوا لقى دركسين يهي فضل جو يوم كان اللي يوم العرفة مانتا ساكور قبلنا حجات بيت الله الحرام وحيت هاجين عرفة عرفيت شو كان مانتا هل كاس أيا مرلو صلاة دي ظهر مسي النمر مساج اللي راكو يلا أيا مرك الله جا خد بدين دانا خي ما ده هي تهندو ينكي بيت هكذا كديك دانا مرك الله خد بدين ظهر والله صار قابين الله بركة عضات أي تكنيان عصرنا ولراعنا يا أو قصرنا نسأل لبي تكنيه. مركي كبحان صلاة ظهور إلا مقربك. صنوع حين هلك تهجنادان إلى هاي بريا. رسولكم صلى الله عليه وسلم الحج العرفة. فضل واحد فلان عرفة إن يتم بارنت إلى هاي دين تلا ماستر. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمة ورديت لكم الإسلام الدينة. حج ك أي رسولك تهجنا عرفوا تهجنا ما عليكم عابوا تهجنا مركي عيدة سودكت. نبي صلى الله عليه وسلم خطبة آذو الآن أيها الكا مسلمين وغي تشيدي وغلطر تارمي إنه تدكو إيه قودة إيه مال قودة إيه عرد قودة إنه حاران يهي أو رسول كوشيك صلى الله عليه وسلم خطبة دي ترطارن كي وصوبانو كتشيدي عليه الصلاة والسلام آذو الآن لنا عكستنا ويتهابنيس مركستنا النبي صلى الله عليه وسلم إله مقارسي إله مرخاتكه يوم كاس أيان ما تتهاجني ون ما نتوني محسوب خد بدين عليه سلطان. إن ضدك عن حد كتشوجا يجا وحصانة. لقوا معه. وإني هلك قد عيستان إلى هاي بريان إن وحويان إلى سبحانه وتعالى فضل فربضا وكتشر أو حد كيه إن يمرك إلى هاي ويدستان. تاس وحوي وحلاج ربضات كتشوجاين. حرم كلا كتشوجا ما عرفتها جن. إن ضدك كلام مسلمين تا يوم كواين للصوم. رسول صلى الله عليه وسلم وحوت تلمامي قف كبالت عرف الصومة أما صوم كيوم العرف الصومة وحويان
shucuurta ay dadka carafa taageen ay markaa waxa weeyaan dareemayaan oo kale aynu dareenno ayaa aad u muhiim ah waxa kale aad iyadana u muhiim ah in markaa waxa weeyaan khutbada carafa laga jeedinayo hadii sanan qofku uu carabiga garanayo kale inuu dhageysto isaga oo waxa weeyaan shucuurtiisa dareenkiisa bal dadka waxa laga hadlayo iyo waxa loo sheegayo isaga oo markaa isaguna la qaadan haday suuragalatay oo meelaha marka tawaasulka uu ka dhageysto haday suuragalatay ayaa iyadana fiican waxa khayrkaana oo markaa waxa weeyaan ka faa'iideysto inahaas ayaa runtii ee ugu muhiimsan oo de fadli badan bay maalintan ay leedahay muslimiintu aad bay runtii u soomaano caalam islaami waa maalin aad loogu wada dheereysan yahay dadkuna aad bay runtii ugu dadaalaan in yar dadka meesha taagan oo kale walaala waxa aad u muhiim ah in chance ka faa'iideystaan way waa chance ay laga yaabo in qofku soo mari doono iyo in kale lama garanayo inay ku noqon doonaan in kale lama garanayo marka waxa weeyaan in aad iyo aad iyo aad ugu dadaalaan ayaamka ciidaha inagu soo eeg dadku markay dabaal degayaan farxadda ciidaha dhalinyaradu inta badan magaalooyinka ka baxaan qaladaad badan baa dhaca bal arinta iyo diinta islaamku heerkay ka taagan tahay in alif hadaad baad maasanta walaalo barakallahu fiik waa runtay waa qodob jiro aad u muhiima maalmaha ciidu muslimiinta waxa loogu jideeyay horta waa yoomul farxad oo maalinta dadku farxayaan khayrkay ku farxayaan wanaagay ku farxayaan waxa weeye shucuurtooda iyaga soo amray taqabbal allah minna wa minkum ayaan isku duceynaya war isku soo warbaxayaan waa yoomul farxad weyn farxada marka dad bar badan baa ayaa yar qalad fahma ama marka la waxa weeye yoomul farxad farxadiba si kale xalay dadka qaar ku inay heesaba soo diyaariyaan oo showyo la qabto oo hulay hoolo la kareeyo oo dhalinyarada iyo wixiiba si kale wax loo dhigo looga faa'iideysto waxa dhacdo kale in la qalad fahmo oo dhalinyarada qaar ay dalxiisay u baxaano berbero oo kale la tagaa waxa weeyaan sheekh oo kale la tagaa waxa la tagaa booramo kale oo iyadana imko burwaaqo oo xilliyada burwaaqad dhul fara badan bay dhalinyaro u baxaan halka meelaha ayada laftay waxa ka dhacay mas-uuliyad darro fara badan oo waxa weeyaan caruurtii gawaadhida wata liisan male badan kuwa dhalinyaro gawaadhi waxa jira la kareeyo oo suuqa lagu kareeyo dhalinyarad gawaadhida kareystaan inay inagoo faraxsan oo inagi caruurteennii iyo inagii wada faraxsan in uu inoo yimaado khabarka geeridu ubadkeen iyo kuma dhay shil gaari ama bad ku dhacayo badii intay isiraan ku dabaasha ku daatay ee qeyru mas-uulnimo badan baa dhacda ee dunuub baa dhacda waxaasoo dhan shareecada islaamku ma fasaxayso mana ogola qofku farxadiisu way xadidantay shareecada islaamka ayaana ku qeydantay ku xadidantay wixii shareecada ka baxsan farxad maaha waa macaasi iyo dunuub weyn walidaalika dadka walaalaha iyo dhalinyarada iyo dhammaan bulshadeennaba waxaan u dirayaa inaynu markaa ayaamahani yoom ciidka oo yoom adxa in laga faa'iideysto oo waxa weeye saxagga khayrka looga faa'iideysto oo qaraabada la xiriiriyo aad iyo aad baan ayaan ugu boraadinaya in la farxo farxaddeennu ay ku xadidna sharciga wixii duruuba la iska ilaaliyo wixii nafta muhallaka keenay in la iska ilaaliyo mushaakisha dhacda waxaa ka mid ah leexooyinkan ciyaalkii dhalinyarada ku ciyaaraan caruuru ku ciyaaraan marka qaarkood waxaa dhacda sidan ka wada qarno war qarno meelahan caruurta lagu ciyaarsiiyo dhalinyaro roonroon ayaa yimaada qaar yaryarna u yimaadaan marka qaar waxa la yiraahdaa leexadan waa tan aadka loo lulo in marka qaar kood marka carurta leexada la saaro intay dawaqaan ay ama ka dhacaan ama bahashaba ay go'doba ama leerkiba ka tago walidaalka in taxadirkeeda la yeesho oo qaabkeennu uu noqdo wax diinteenna ku salaysan caruurteenna waynu la ciyaarayna leexooyinkeenu geynayna way xaasaskeennu la farxayna waynu la joogayna farxaddeennu waa inay ku salaysnaatay ku beysgaraysnaatay diinta islaamka taasina waa taa wax aad iyo aad u muhiima oo iyadana meesha aan ka marnay waa ciidul adxa weye ciidul adxadana dee xoolii baa la qalaya waxa aad u muhiima dadka masaakiinta in hilibka la gaarsiiyo oo dadka odxiyaysanaya inay hilibka gaarsiiyaan oo dadka jaarka iyo masaakiinta ay markaa wax weyn siiyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay
oo iyagu ay qaraab ahaan isku xiriiriyo oo waxa weeyaan dadku ay markaa wax masaakiinta lagu warhayo oo yoon kale waa yoon farxad leh caruurta agoonta ee aan aabaal ahayn kuwa tan yarta in si gaar ah dadka wax haysta ay hoos u eegaan imaanta ka warhaya iyaduna walaal waa qodob aad iyo aad u muhiim qolada xujaata bariyo mul xajir akbar baa loo yaqaan hawsha ugu badan bariba qabanaya oo iyagu hawsha ugu badan bariba u taala markay imaanka ka soo dhaqaaqaan ee bari toola subaxii ay dhaqaaqaan ee jamaraadka mid qulay tuuran doona xalqiga bay sameynayaan in hadigii iyagu ma hayaan laakiin waa la gowraci doona tawaaf dhifaaday sameyn doona saciiga bay sameyn doona markaas xalaaloobaya markaasay dabtan dib mina ugu soo noqonayaan marka muhiimadu waxa weeye in marka waxa weeye ayama tashriiq weeye maalinta waxa tobnaad 12aad 12aad 13aad marka waxa weeyaan in iyagana ay maalmaha ama 12aad 12aad 13aad ayama tashriiq ama korba si loo dhigo iyaguna minay dib ugu soo noqon doona halkaas iska deganaan doonaan maalmaha wad kulula fi ayamin macduudaat kan la seego ayama tashriiqa iyaguna halkaan ilaahay ku xusaan oo in badan ay ku xusaan muslimiinta dadka soo duceeyaan weeye acmaashoodana ay chance ka faa'iideystaan inaga inoo soo duceeyaan inaguna u duceyno taa inahaasan islaay weey ugu muhiimsan aad iyo aad ba mahadsantahay shaqada inta badan ubadka habasha ka taagan barbaarintooda waxaan la yiraahdo wargeed baxayo oo kala geedka hadba si loo toostoosiyo bal fariinta waalidiinta markay day dhalinyaradu waaweynadaan saan aan ugu dawaqino maxaa laga doonayaa waajibaadka waalidiinta uu yaala marka ubadkoodu yar yahay muxuu yahay jasaaka allahu khayr runtii waxaad i xasuusay su-aal aad u qiimo badan cali fahad walaala xayaaka allah anagu anaga fiilkan macalimiinta ku jira dee macalin baan dad baan soo saarna waalid kaste mid qurba jooga mid waddanka jooga wuxuu doonayaa ilmihiisu ilmo fiican inuu noqdo wuxuu ku dadaalay waalid wuxuu doonayaa ilmo fiican salaadiisu toosan tahay edabtiisu toosan tahay ummadda iyo ilaahayba ummadda ilaahay ay ka ammaan gashay isagu wanaagsan toosan waddadii markaa waxa weeyaan uu mari lahaa ama waddadii intaa ku hayaa qofki ma hayo tusaale ahaan waalidka waxa laga yaaba inuu aabi uu kuu keenay ilmo yar uu canaananayo wuxuu qonaya salaada macalin ma tukado macalin waxa weeyaan in waxa weeyaan madrasada qur-aanka uu jaraya waa qalqaali isagu sigaar ku cabaa qaad ku cunaa ma doonayo inuu isagu sigaarka cabo qaadkana cuno meherad buu habriyaha mid fadhiya ka daran wuxuu odhanayaa haddii macalinkii markuu keeno macalin waa inaad basarkii edabtii akhlaaqda fiican waa in loo sheegaayo dhaqankii la baraa waxaa laga yaabay iiddii inuu labada hareerood u xiiro inantiisi wuxuu doonaya inaa yaro wanaagsan oo ilaahay garanaysa oo edable oo akhlaaq la xusho guriga u joogta madaxu u qaawinaya iiddii suuqu ku sii deynaya haddana mar dhowoo kale wuxuu rabaa inay inan fiican ay noqoto walidaalika waalidka waxaan u dirayaa isma qabanayso qofku inuu ilmihiisa doono wax weyn inuu ilmo toosan noqdo laba qodobna isaga uu sameeyo inuu meela qaar ilmi inuu toosiyahay inuu isagu qalluuci ilmo yaro sidii aad arkaysaa oo aan waxba kala geyn afar jir saddex jir oo waalidka hooyadiiba wata aabiiba wata hareeraa u xiiraya mar dhan wuxuu kula gaangiis buu noqdo tiim buu noqdo dadku laynaya mar dhan wuxuu leeyay waad edab darantahay maxaad saan ugu xiirata dee sawdigii markuu afar jirka haa baray inuu sidan u xiirta adigu maxaad ku haysataa marka qalaad uu waalidka galay ayuu ilmi yaraa mar dhow lagu qabsanaya inantii ayuu waxa weyn wuxuu ku haystaa way qaawantay inantii maxaa ceeb aabo maxaad saan ugu baxday marka yarayd wuxuu ku barbaariyey inuu iid walba jirkeeda intuu qaawiyo madaxeeda qaawiyo quruxdeeda banaan ka dhigo ilmi yara mar dhow dadan wuxuu isweydiinayniyo aabbahaa wuu ku nacay markuu yaraababa ku jeclaabo uusan markaa qalad buu ilmi fahmay sidanaa qurux walidaalika waxa weyan walbaled dayibu yakhruju nabaatu biidni rabbi waladi khabata laa yakhruju ilaa nakida dhulka wanaagsan iyo beledka wanaagsan ayuu daaq fiican ka soo baxa dhulka xuna ilaa nakid baa kasoo baxa xun baa kasoo baxa haddaad adigu toosantay oo ilaahay aad la kaashato oo aad uwadkaaga u ducayso waddada ilaahay ku amrin aad mariso ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku hagaajinaya haddii aad adigu laftaad wax kaa khaldayna wax laga nagugu itixaamo taa waxaan igu raacaya waalidku waxay ubahan ducu ducadu waa muhiim in loo duceeyo waalidka ducada waxa waalidku ubahan ubadku waxay ubahan ducu waa in loo duceeyo waxa kale ubaahanyahin aada u muhiima waxaad afkooda gelinaysaad siinayso waddada iyo uu kugu soo galay ma xaaraan baa mise waa xalaal haddii ama lahaluush kugu soo galay ama waddo qaldan uu kugu soo galay waxa laga adigoo dadaalaya in ilmihi kaa xumaado ilaahay waxaan weydiisanayn ubadka inoo barakeeyo ubadka haduu laba macalin helaa la yidhahda kan waxbaraya iyo ka guriga si fiican marka taalafteedeenad ku bilayadana waa aada muhiim oo ilmuhu saddex macalin buu leeyay waa macalinka guriga oo waa waalidkii iyo macalinka waxu baraya iyo bulshada ku dhex nool biicada ama fahmatay saamaynta ku yaalan haddii waxnaan laba ka mid hagaago ka kale u hagaagay hadday laba mid ka mid xumaadaan ka kale u xumaanay tusaale ahaan haddii macalinka wanaagsan yahay waalidkuna wanaagsan yahay bulshadu wax badan ilmaha kama qaado isagaa bulshada ilmaha saameyn ku yeesha
هدي معلك ونعكسين أو جري يبل شدو أي سكحرين أي وحكة قلدي أرد يا سوي أذكر تعلمهاس إن أقف في عن يتربية في عن وهرو هدي سأصل لما ذا وحويان ومعلك وأنو وتدري الله بعنا يتربية ساعة عن والمسنين لكن والد كله دالي وحلي عير كحن قيمة ولذلك صامين فربنا والدك وعطتك وصامين طبعا المهاي هذا المهاي قبرته وحنوا حاران يوحنوا حلال يوحن أبو إلهي ما أقول يوحن إلهي بقى أقول وحلا جميل الصغير قلبي يسكون هذا إلهي تعرفون كل أبو إلهي وحن يقولي سؤال بدم سويدي ما كان واحد على آدي آد وارين تقول هذا صارنا كل واحد على المجرى أرتدى ذا كمدها أي أنا واحد صار مرتي إن معلم بقى أرتدى كل وريا إن هبيك قرأك محدو قيبي ما تيفي قطعوتها فيلم كذا أوتها بري فيلم ما مصر سلا يدك وداون شلون صومالي يوحى ده تنا معلك بحفيز كانوا حوري ما أرتدى جن مع البرويدي ملا فيلم كذا أوتها وحوري معلم والله فيلم ك هو مركو صاق قاله هو يدي هو يبقى قراع ويدي تبدا الناس صارتها مرقام حان كفهني هو يأكل كذا أوتها مرقى المهم هو فهمي يا مركي هو يدي ترى هو فيلم كذا صاق قاله يدك وتبدا أوبحه إن المي وحلود يدي ولذلك وحلاقي إنه والدك المي راه ضو سيجار كوا حاران يستجون يعبو المي راه وحسويديني أبيه يوالدك الماء مركل عنده قال نده تابرك المعنى توحن أما ما أمرك المه والدك المناكد على عيمس أبوه وقلدي الماء هاي روح مسكاه يقول ويا أبها قاعد كانوا عنايو أما السيجار كان وعبيه وقلد لق إن لقط بعد عين كروا يدك وأبيه وحن خلط من أيو أركيا هدو أبيه فين كتاودن بهستو ترى أبها وحوص مي وخلد الماء ير أبيه قيمة معلنة كبر ضم وقفر يع ولذلك مرهم يصنعه مركها واحد عضي أرض يرى كم إذا معلن أرضي بن وعدني واحد نكون إسكيدة على رهيا سهل لقي السنة في الماضي حطوا إن دعات كل عاد ترى ترى نين كم إذا وين أنت أي أيام ويحب معلن خير الله هذه السيارة عروتي سفي عم بحوزها شركة ترى هي سهل لقي سته ما بل أن هيستان هو هيسكو لقي سنة أيو إن كي جرا يو قل بربارنا أي سؤال أكبر تقول أبو هيسته لقي سته معلن كروح حاران إسكيدة دي inta naxayban baxti wuxuu baa halkii min mariga waan ka saaro quraan baan imiga ka soo buuxiyo quraan kaan u shida waxa saameyn ilmi yara waalidkiisi macal saameyn buu ku yelan kara laakiin waa waalidka marka wax way wax maqlay marka qaar wax qadayimka waalidka oo kala caruurta misaaka qabtay ku raad iyaguna ma yimaadaan masaajid waxaan dad laga cabana waa ku dhimaaya waxa dhacday in inuu ku yiri masaajidka ilmi yar uu aabihi ku keenay aabo masaaka anagu markan tagno in hebel kanaanu macaamad wada dhigana ama iskuul ka wada dhigano aabihi baa soo kaxay أنا جب حد نو مساك نو جين ويد. أنت تبى تنو والد شعورتي سأل سو بده شيء. إنه سمعين مساجد كقابطه سقى علمي سك عن تود مساك جي. مركا عروتي حدي مركا والد قطاس نادو وحفر بضم على جيا. إنه هجاجة. مركا وح مهمة كنت أدو مهمة وبط كإن والدك أي مهمة تصاران إلى الله كعشران سفع الله برباريو هنشبات هي تجعلك هي هي في تبضني معنا بضن مصنعيه مخالفة وح إنه الصماعين إنه إنه iyo waxaan ilmaha ka doonay in hadda is khilaaf sadaana aad bay u fogaanis in laga ilaaliyo waaw asbuulki suuf yaa saaxiib wad keenshi sama ma sha Allah saax ma hadduu shubasan waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa